بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عن كسوجر كتابك أصول الإيمان شرحيسي أصول الإيمان وش محمد عبد الوهاب سكلها نو كان ميسرنا الشرحي صالح بن عبد العزيز بن محمد آل الشيخ ولي وحن كل حجرنا باو معرفة الله عز وجل والإيمان به الله والله قرتو لنا الرميايو حديث لوران سوق هذا الني وحن مريني حديث كي سيدات وكسابسا إن الله سوق على يد وعن تنتاسك وعن أبي موسى وحال قوري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه يري إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها ألا وحفذيا قانتي ساهب ينكي سيقف كيمان ينكي دنبي قلي وطوبت كانوا ويبسط يده بالنهار قانتي سنمان كيبو فذيا ليتوب مسيء الليل qofkii xumi sameeyay habeenkiisii uu toobad keeno arrintaasuna way socotaa oo ma joogsato xataa tatluca ashamsu min maqribiha ilaa qoraxdu ka soo baxdo meesha ay u dhacdo. Muslim baa wariyay xadiidka. Shaarixu wuxuu leeyahay waxaa la og yahay in arkaanta iimaanka ay ugu horeyso in alla la rumeeyo. Alla rumaynta la rumaynaya ahina saddex bay u sii qaybsantaa: rabbinimadiisa in la rumeeyo, ilaahnimadiisa iyo inuu cibaadada isagu keligii mudan yahay oo macbuudka xaqa yahay la rumeeyo, sidoo kalena la rumeeyo tilmaamihii uu lahaa isagu iyo magacyadiisi. Xadiidkani marka aan maanta akhrinayno noocaa saddexaad iyuu ka mid yahay oo ah magacyadii alle iyo tilmaamihiisa inuu ku saabsan yahay, oo dhowr tilmaamood baa ku jira yuu leeyahay shaarixu. Waxaana ugu muuqan og tilmaanta in alle uu yad u leeyahay. Marka xadiidku wuxuu ku tusinayaa in alla uu yad uu leeyahay, sida uu ku tusinayana waxay tahay in yaddii loo tiiriyey oo loo idaafiyeyey daatadii alle. Waxaa xadiidku leeyahay yabsutu yadahu, yani gacantiisu fidiya. Ahlu cilmiga agtoodana waxaa ka sugan in tiirinta wax loo tiiriyo, alla loo tiiriyo, ay laba nooc tahay. Nooca koowaad, in wax makhluuq ah oo alla abuuray khaaliqiisi abuuray loo tiiriyo, sida ruuxdii oo kale. Faidaa sawaytuhu wanafaqtu fiihi min ruuxi, allow yiri, oo ruuxdeeda aan ku afuufo. Naaqat allaahi wa suqyaaha, hashii alle iyo maaragtay cabitaankii ay xaqa u lahayd, yaani kaga digaya. Yuu leeyahay rasuulka allah saas ku yiri oo saalix ahaa, qoomkiisa buu saas ku leeyahay. Naaqat allaahi marka hal baa loo tiiriyey, halihii oo dhan alle loomi tiirine. Middaas hadda mucjisada ku timid ee dhagax alla ka soo saaray ee nabiyullaahi saalix mucjisada u ahayd, yaa naaqat allaahi alla ku magacaabay oo rasuulkii nabiyullaahi saalix u saasi u yiri. Subxaana aladii asraa bicabdihi, yaa allow yiri, waxaa ceeb oo dhan ka hufan allihii dheelmiyey addoonkiisii. Addoonkii marka maxaa loo tiiriyey oo loo idaafeeyey? Allah baa loo idaafeeyey. Marka ruuxdii iyo hashii iyo addoonkii in alla loo tiiriyo waa makhluuq loo tiirinayo allihii abuuray. Tiirintaasina waxay keenaysaa sharaf, waxaas inay sharaf leeyihiin. Marka makhluuqaadkaas makhluuqaadkii kale laga soocay ee alle loo tiiriyey, macnaha shaani gaaray leeyihiin, waana sharfan yihiin. Nooca labaad waa maxay? Tilmaan in loo idaafeeyo kii ku tilmaanaa oo allah ah. Wixii aan marka gaar u istaagi karin, ama ayaan ha noqdaan ama macaani ha noqdaana, sida shaarix uu leeyahay ayaa hadda laga hadlayaa. Cayaanta marka waxaa ka mid a alyad iyo alwaj. Marka weji aan daato lahayn miyaa jira? Mase yad aan daato lahayn baa jirta? Ma jirto. Macanidina waxaa ka mid a alghadab walrida walraxma, yani raalli ahaashada alle iyo caradii alle iyo naxariista alle iyo tilmaamihii shabahay. Xadiidkan marka qaacidadaas buu la socdaa. Marka allow yiri yabsutu yadahu, macnaha tilmaan alla uu leeyahay yaa kii ku tilmaanaa loo idaafeeyey oo loo tiiriyey. Taasi marka waxay meesha ka bixinaysaa in yaddaasi la ta'wiiliyo oo lagu fasiro nicmo. In allaha yabsutu nicmatahu, miyaad leeda, yani nicmadiisa alla maaragtay fidiyaa si dadku u toobad keenaan. Mase waxaad leedahay alla wuxuu fidiyaa qudradiisa,
ليتوب مارتي مسيء الليل وحساح مركا ما أعتاس وحساح عربي أهان إن يدي لغو تلمامه ولغو فسر النعمه لكن لما إضافة لم يراهدو إن يد فلان علي لم يراهدو إيو حال يراهد لفلان علي يد هبل قام بو يقول ليه يعني النعمه يقال أحسان بو يسمي إضافة مركا ما جرت يد بعد لهذا لكن ذات يد فلان علي وحس وحجر معه وعندما قلت موقت التركيب كصوماليا إنه تأقبله gacantii si ay soo gaartay iyo gacantaadu ima soo gaarin iyo kada ayuu xas leeyahay laakiin arabigu saas ma li fulanin alayya yaduna da tiraahdo maneedo waa nicmad ka wada laakiin iyada lafteeda marka la leeyahay yadbu igu leeyahay maxaa keenay in saas yadaas meesha la soo dhex gelsho nicmada waxa la isku soo gaarsiinayaa lafteeda macnaha gacan la isticmaalay marka wuxuu soo geli karaaba way dhici kartaa inuu soo galo in shaygi la itlaaqo maqsuudkuna uu yahay wix ka laasimaayo marka alla laba yad yuu ku tilmaaman yahay yabsutu yadahu marka la yiraahdo de yadayhiba hadda laga wadaayo waxaa ku tusinayaa nusuustii kale ee labada sheegayay imaa khalaqtu biyadaya oo kale yadaahu mabsuutataani xadiid ka labaad walahumaa bukhaari muslim waxay leeyihiin can cumar laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi qudima calaa rasuulillahi sal slam bisabyin qudima calaa rasuulillaahi sala allahu alay slam bisabyin kuwa lasoo qafaalay يا رسولك صلى الله عليه وسلم الله كياني فإذا امرأة مركو حاكو جيري كواس لسوق فالي امرأة من السبي هويني كبيدة كوا لسوق فالي يا تبتغي رادي نيسة ودو نيسة إذا وجدت صبيا في السبي أخذته هدي أي عونو جير عركتو أو ويح لسوق أو دولالكي لسوق فالي كميدة ويقاذتا فألسقته ببطنها علوش يدي كود جيسا وأرضعته وينوجسا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك الله وحير أترون هذه المرأة طارحة ولدها في النار ما أمالين إيسان هوين إيذاني إني ولدك إيضو أيضا شيء أي نار تكتور لهيد قلنا وحنر الله والله ميا ألا نكو دارني كتور ميسا نارتا سيدا هذا كم وقت نحليس أيوه هيس عنقاس كم وقت وهي تقدر إيضا أود على ألا تطرحه إناني نار تكتور فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا وحير الله عز وجل أرحم بعباده من هذه المرأة بولدها ألا الدوميس وغن حريس بذنهاي إسلامتان سيدا ولد كي يغن حريسان يسو وأكسي نحريس بذنها شارح حولي حديثنا وحاكو جرا سوغد لسوغ آيو تلمانتي نحريستا ألا الله سوغ آيو أو أن لغو فسيري كارين رحمدي دونس لدون آيو نعمين إيو إحسان لسمايو maxaa yeelay rasuulku sallallahu alayhi wasallam tusaale ayuuba u sameeyey naxariistii alle allana tilmaantii sare isagaa leh lahu almathalu alaa marka rasuulku sallallahu alayhi wasallam tusaale ayuu u sameeyey naxariistii alle naxariistii haweentan ay u naxariisanaysay waladkeeda yuu tusaale uga dhigay waxaan marka ogaanay in naxariista hadda laga hadlayo ay tahay naxariistii dadku ay yaqaaneen ee qof walba uu naftiisa ka helay marka naxariistana de qofku uu garanayaa waa wax hadda alla ku abuuray wax macnaa aanu garanaynin maaha marka laakiin waa naxariis alla u cuntanta oo ka sarreysa khalqiga naxariistiisa oon lala barbardhigi karin sidaa darteed buu wuxuu yihi rasuulku sal alla slam allahu arxamu bicibaadihi min hadii lmaraatib waladiha alla addoomadiisa waa kaga naxariis badan yahay naxariista midani ay cunugeeda u hayso xadiidkaas marka wuxuu ku tusinayaa tilmaantii alle ee naxariista ahayd in la sugo sidoo kale tilmaan alle inay tahay sida alla munaasabka u ah uu ugu tilmaaman yahay aanay khaladna tahay oo aanay sax ahayn in naxariistan lagu fasiro in alla nicmayn iyo ixsaan uu maaragtay doonaayo saas in lagu fasiro maa sababtoo ah siyaaqibaaba diidanba xadiidka tobanaad isaguna naxariist alluu ku saabsan yahay waan abi hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi qaala rasuululahi sal slam rasuulka alla wuxuu yidhi lamaa qada allahu alkhalqa كتب في كتابه فهو عنده فوق العرش إن رحمتي غلبت غضبي رواه البخاري رسول الله صلى الله عليه وسلم وحو يري مركي الله أبو ري خلقك وحو قري كتابه كو قري وسو ألا أوليه أكتي سيالا عرشك كركي سيالا إن رحمتي غلبت غضبي سلاسو كو قرأ الله أني نحري استيدو ويكا غالب نقطي ويكا هرمرتي غضبكيga iyo caradayda xadiidkan marka sheekhu wuxuu leeyahay shaarixa waxaa ku sugan sugid la sugaayo
tilmaantii alle ay naxariista ahayd. Culimmadu markay isweydiiyaan kitaabkaasi ma kitaab looxul maxfuudka ka mid ahaa, oo looxul maxfuudka marka tilmaamaha allah lagu sheegay mase waa kitaab kaloo gaar ah oo alle carshigiisa uu maaragtay korkiisa dhigay si uu u caddeeyo naxariista alle inay ka horreyso caradiisa. Wuxuu ku tusinayaa marka in naxariista ay tahay tilmaan daati ah, caraduna ay tahay tilmaan ikhtiyaari ah. Marka naxariistu waxay laazimtaa alle oo weligiis alle kama zuulin uu raxiim yahay, naxariistu marnaba maaragta alle kama baxdo, laakiin qadabka iyo caradu waa sifo ikhtiyaari ah oo alle maaragta ku qumta doonistiisa iyo qudradiisa, oo mararka qaarkoodna waa uu caroodaa, mararka qaarkoodna ma caroodo naxariista, laakiin mar walba alle waa mid naxariista. Naxariistiisa darteed yaanay makhluuqaadkao dhammiba ay ku jiraan, oo macnaha maba jiraan ba haddaan naxariistaasu aanay jirin. Marka nicmooyinkan ka muuqda ahi makhluuqaadka waa raadkii naxariistaas alle. Taasi waxay ku tusinaysaa marka in raadka la arkaayo ee naxariista alle ah uu daa'im yahay, raadka qadabkuna uusan daa'im ahayn. sidaa darteed ba alle wuxuu yidhi waman yaxlil calayhi ghadabii faqad hawaa, marka waxaa la diiday in maaragtay alle la khilaafo. waman yaxlil calayhi ghadabii, qofkii maaragtay caradaydu ay ku degtana faqad hawaa, qofkaasi waa halaagsamay. sida xadiid kale ku yimid xadiidka shafaacada, ina rabbii qad ghadiba alyowma ghadaban lam yaqdab qablahu mitlahu walan yaqdaba bacdahu mitlah, maanta alle wuxuu carooday caro aanu uu maanta ka hor caroonin, maanta kadibna aanu caroon doonin. Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka taasi waxay ku tusinaysaa in maarata tilmaanta qadabku alle ay ku qumto mashiicadiisa ikhtiyaarkeeda. Kaasu wuxuu ku tusinayaa in tilmaantaas alqadab ah ee alle ku qunto iyadoo lala qabo mashiicadiisii iyo ikhtiyaarkiisi iyo qudradiisi, oo aanay ahayn sifo daati ah oo mar walba joogta. Marka raxmadu waa daati, qadabkuna waa ikhtiyaari. Naxariista raadkeedu marwalba waa joogto, laakiin qadabka raadkiisu joogto ma ahan. Naxariista raadkeeda waxaa ka mid ah waxa dadku ay ku dhex sugan yihiin oo nicmooyin xagga diinka iyo xagga adduunyadaba ah. Masaalixda dadka ood u jeedo xagga adduunyada iyo xagga aakhiradaba dhammaan waa raadkii naxariista alle, laakiin carada raadkeedu waa ciqaab la ciqaabaayo qofkii mudan. marka naxariista ka badan carada. Tafsiirkaanina marka waa at-tafsiir bitadammun. Tadammunkuna waa maxay? Macnaha wixii waa inay yihiin juz'ul matluul iyo juz'u maahiyatii, waa inay qayb ka mid ay yihiin, macnaha daatadii bay ku dhex jiraan. Marka tafsiir bitadammun waa saxiix buu leeyahay cinda salaf. Marka macnihii qaybihii uu ka koobmay mid ka mid aan sheegaynaa waa sax, taas ta'wiilna maah, maxaa yeelay raxmada marka waxaa qayb ka ah ariqa oo kasii khaasan sida muuqata. marka waxaad indhaha lagu arkaynin in la fasira aad bay u adag tahay. sidaa darteed ayaa macaanida fasiraaddeedu ay ka adag tahay waxyaabaan ayaanta ee maaragtay malmuuska ah fasiraaddooda. masalan masjid baad ka hadlaysaa, masjidkan tilmaantiisu waa saas saas baad leedah, waa waxaad garanaysid. buur baad ka hadlaysaa, buurtaas midabkeedu waa saas saas, dhirirkeedu waa intaas ayaad leedah, sababta waxaas waa wax cayn ah, waa wax xaqiiqo oo maalmuusa oo maaragtay loo jeedo la taaban karo, laakiin macaanida taariifkeedu waa uu adag yahay. sida hadda masalan xataa makhluuqaadka qaarkood sida hawada oo kale, yani hawadii waad dareemaysaa, raadkeedana waad arkaysaa, laakiinse ma waxaad u samayn kartaa tacriif baad u samayn kartaa iyo qeexid cad oo jaamic maanic ah. marka sifaatka nafsiga iyaduna saasoo kale u adag tahay. naxariista markaad soo dhaweynaysaa, riqadu waad soo dhaweynaysaa, ra'fadu naxariista way ka mid tahay, riqadu naxariista way ka mid tahay, laakiin incaam haddaad ku fasiri tagto dee waa wax kale. incaamku waa siismo. raxmadu laakiin saas maaha, waa maaragtay sifo oo maaragtay nafsi ah. marka qofkii wax fasiraya laga aqbali maayo inuu tadammun wax ku fasiro ilaa haddii afraaddii macnahaasu ay maaragtay ku dhex jirto wixii uu sheegayo moogiye, haddii kale ta'wiil bay noqonaysaa. haddii qofkuna maaragtay meelaha kala duwan sida uu ura dhaqmo nusuusta ayaa la fiirinaya. qofkii asalkaba maaragtay mamanaaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, yaddaas awilaayay, kuwa kale hadda maxaad ka fiirinaysaa? laakiin hadduu middan sugo oo limaa khalaqtu biyadaya uu alla u sugo laba maaragtay
يد أو كتل مامي يهي هدو مثلا بيده الملك أو كلا يراهدو ملكي جيبا مارتا تصرف كيسا كوز جيري قهر كيسا تأسوا لغا أقبل آيه واحدة بمالها مارك تفسير كيوا سدح نوع أبو اللي يشارحو مد مطابقة ومارتا وحي توس أسو قلا يعني معناه واللفظي يو كتوسين آيا دمان معنيه قفكي هدلاي وحي وقصداي هي تفسير بالتضمن وأنيري وجزء كميدة ما هي دي وحكو دحجرة معنيه ويلفظي كتسين آيا التزام كنا ومحي تفسير باللازم إساقو والشيء مارتي كبحسن حقيقة دي الحديث ككوية بنات ولهما عنه بخاري مسلم وحي كوريين أبو هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك الله صلى الله عليه وسلم قال إنه يلي جعل الله الرحمة 100 جزء ألا نحريستي وحو قيبيي بقل قيبوت فأمسك عنده 99 وحو أكتي سكوها يستيقل سقالي سقاشا وأنزل في الأرض جزءا واحدا ولكن وحو سودجي هل قيب فمن ذلك الجزء تتراحم الخلائق قيب تاس ألا سودجي يا مارتي خلقي وسو نحريستا حتى ترفع الدابة حافرها عن ولدها خشية أن تصيبه إلى أتكاركتو الدابة ديو قوب كي ذاك قائسة كي أي دشي خشية أن تصيبه كباقيت أي كباقيسو إن مارت أي داوعدو الحديث حديث كلا بيتوانات ولمسلم معناه مسلم نوح لي حديث كمانيسة من حديث سلمان كورنا يو فيه وحكجري كل رحمة انطباق ما بين السماء والأرض الجزء كستو نحريستا اسكمي ذا سمد أيو أرضا إن تود حيسا إيب وحسا وفيه وحاكو جري فإذا كان يوم القيامة أكملها بياد رحمة هدي معنك قيامة لقارو نحديث تاسو كود ما يسترا شارح حولي أمرك حديث كاني حديثي كهري يو لميدي على بدا حديثه كلا كهري سو لميدي هايو وحال السوق آيات المانتي اللي نحديث تاهايد لكن فإذا زيادة هكو جرته وحيت أمرك فإذا سي عدين لعدين آيو إن تلمانتا اللي نحديث تاه أي مارت رات كل هذا هاي خلقك مارك قيب كميدا نحريستي اللي يا وحالك ديك وحلول كرات كله أو الدومة دون أسوكو نحريستان وحا آذر كيسو إسو نحريستشا أو مخلوقاتك كدح دعايا وتلمانتي اللي أو كتلمانا رات كيديو وتلمانتي اللي أو نحريست كتلمانا رات كميدا وان كاسمرك وحو كتسين آيا كسيدوك اللي نحريست لقاها الله يتا نحريستي هيدتكم عني هذا أي قانين سببتو نحريستي على لفتي هذا إيه ماركتي دتكو السجون نحريستان بعلى اللي مركو نحريستي لا يقاني لكن هذا قدر عن يصف عن دوا كلفوجين خص تلمان والباهي ذات ذي رأس انتهى مخلوقة وح أم مناسبة مارت وح سجى لا يقو نحريستا نوع عصو كلا اللي رحمانه هانا وح تلمان تسكلي يهي واحدة ما يستيران ومعنى معنى كاملة يؤلى كل يهي وبالله التوفيق.